madda caalamiga ee cadaaladda adduunka ayaa 15-ka Maarj bilaabaysa dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Haase ahaatee, dad badani waxba kama xasuustaan sida ay sheekada furitaanka dacwadda ku bilaabatay markii ugu horreysay. Bishii Julaay ee sanadkii 2015 ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah maxkamadda caalamiga adduunka ugu gudbisay dacwadda ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya. Xilligaasi ka hor waxaa marxalado badan laga soo maray sidii kiiska loo geyn lahaa maxkamadda. Wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Fuusiyax Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxay ka warantay sida ay ku timid fikradda gudbinta dacwadda oo ahayd mid ku bilaabatay iyadoo fadhida maqaaxid ku taala dalka Mareykanka. Fuusiyax ayaa sheegtay in markii ay ogaatay in muunaha oo ah muwaadina Soomaaliya ay ka shaqeyso arrimaha xuduudaha badda ee caalamiga ay go'aansatay inay sharaxaad keen sida loogu jihi karo xaaladda badda. Fuusiyax ayaa waxay intaasi raacisay markii dambe ay kulansiisay madaxweynihii waqtigaasi ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuna. Dacwadda la xiriira muranka badda dhanka xuduudda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudaha ee badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay 2014 maxkamadda caalamiga horgeysay kiiska ka dhanaha Kenya oo doonaysa in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhariyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay. Waxa uu gaarayaa ilaa 100 kiilomitir oo islaba jibaaran. Bishii Abriil 2019 dowladda ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis isfahan oo la xiriira xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u sii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah musharax u taagan dowladda doorashada madaxweyne ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasina xilligaasi ah wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Dhanka kale, dowladda Kenya waxa uu saxiixay Moses oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiskaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse wuxuu dhigayaa hannaanka loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. Bishii August 2019, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqliyad ballaaran ugu codeeyay in la halaalo heshiiska is-afgaradka ee dhexmara Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan caadiga ahayn oo ay yeesheen baarlamaanka gabi ahaanba ku diideen in xitaa doodaha ku saabsan arrintaasi dib loo dhigo, wasiirka arrintan khuseeyo la siiyo fursad uu ku faafayo heshiiska. Bishii Julaay 13-keedii 2015-kii, sanad kadib markii ay ku wargelisay maxkamadda inay dacwad u soo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah kiiska badda u geysay maxkamadda cadaaladda adduunka. Xeerarlyaha Soomaaliya Axmed Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa xilligaasi sheegay in arrintani go'aan ka gaari karto oo kaliya maxkamaddaasi, halka xeerarlyaha guud ee Kenya xilligaasi uu isagu warbaahinta u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiska ay geyso maxkamadda caalamiga ee adduunka. Bishii Diseembar 2017, Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixinayso kiiska Soomaaliya oo gudbisay maxkamadda caalamiga ee adduunka. Xeerarlyaha guud ee Kenya wuxuu ku doodayaa in maxkamaddu aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiska, wuxuu codsaday inay arrintani labada dal ku xaliyaan laba wadahadal. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Isaar.